xaflad lagu taageerayay heshiiskii doorasho ee Muqdisho ay ku wada gaareen madaxda dowlad goboleedada iyo dowlada Soomaaliya isla markaana lagu soo dhaweeyay hoggaamiyasha maamulada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan oo ay soo qaban qaabisay beelweynta Soomaaliyeed ee Hawiye ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, xubna ka tirsan golayaasha dowlada federaalka, siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi oo khudbadii ugu horeysay ka jeediyay xafladda ayaa soo dhaweeyay waanadii masiiriga ahaa ee ka soo baxay shirarkii dhuusa Mareeb iyo Muqdisho. Shirkii oo Hawiye ugu fidiyay dowlad goboleedada. Anigu war badan kuma lihi meesha, waxaan leeyahay kaliya inaan furo, laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo raggii, gaar ahaan dowlad goboleedada madaxda u ahaa iyo gobolka Banaadir oo ku dhabar adeegay in xal laga gaaro khilaafaadkii ka dhacay laba gobolada iyo madaxda qaranka oo federaalka. Haddayna ku dhabar adaagi lahayn oo la kala caro lahay oo aan lacalil muxuu ahaay la kala tigi lahay, waxaan hubaa qaran Soomaaliyeed ma jiri lahayn, magac Soomaaliyeed ma jiri lahayn, ummadduna waxay dib ugu naqa lahayd 1804 oo qabiil walba oo tuulo deganaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa isna aad u bogaadiyay is-afgaradkii hoggaanka Soomaalida, wuxuuna baarlamaanka ka rajeeyay in heshiiskaasi ay meel marin doonaan si dalku u aado doorasho. Waxaan u hambaynayaa hadalka intiisa kale madaxda ama madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan rabaa dhammaan Soomaalida halkan madaxdooda ay joogto tallaabtii la qaadaba inay noqoto mid loo aayo biidni illaahi alkariim. Waa laga dhawaajiyey tanaasulaadka dhacay, tanaasulaadku runtii dhinac walba ayuu ka yimid, ha u badnaato madaxweynaha federaalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa munaasabadda soo dhaweynta ahayd isna ka hadlay, waxa uu ku baaqay in hadda kadib aan lagu murmin arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo matalaadda gobolka Banaadir. Axmed Madoobe ayaa dhinacyada ugu baaqay in si daacad ah ugu istaagaan raadinta xuquuqda ka maqan caasimadda Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa niyad fiican inaan doorasho ku aadi doono. Waxaan rajaynayaa ka xildhibaanka raadinaya iyo ka midka hadda ku fadhiya iyo ka madaxweynaha raadinaya iyo ka hadda ku fadhiya kulli inagoo gacmaha isaysanay inaan u dareemi doono beeshuna ay sidaas guusheeda ku gaari doonto. Waxaa aad loo soo celceliyaa rabaa si aan ku talagalahay inaan uga hadlo magaalada Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Warka Hawiye aad u dhegeysta, caasimadana Hawiye dadka kama xigo. Magaaladan ku soo karay wax ku soo bartay, ragga qaarkiina way iga sii dhow yihiinba. Caasimada Muqdisho waa inay yeelato maqaam sharciga oo ay leedahay oy matalaad ku leedahay. Caasimada Muqdisho uma baahna gudoomiye loo soo magacaabo, uma baahna nin kolba la bedelo. Waxay u baahan tahay council iyo maamul iyo dhaqaale ay dadka wax u qabato, suujadii loo sameeyo, biyo macaan ay hesho, koronto bilaasha ay hesho, dhaqaale dib loogu celiyo. Prosesskaasi xilligii horena waa laga hadlay. Waxaan rabnaa maanta haddii baarlamaan go'aanka gaari waayo, waxyaalaha aan rabna raadka in laga tago waxaa ka mid ah doorashada soo socota inaan lagu murmin, maqaamka caasimadda inaan lagu murmin, matalaadeeda inaan lagu murmin la qeexo, wax walba wax cadoon isku ognahay oo nin walba faylka gacanta u haysta inaan ka tagnaan rabnaa haddii la ydhaahdo. Hawsha aan sidaa u wada qaadanno yaan la isku dhagahadlin. Anaa ugu jecel caasimaddu inay maqaam iyo matalaad intaba hesho. Qofigii xigaana maanta ma jiro,
aad baad u mahadsantihiin. محمود صوفي سنة تي في قشبالي مقدشو.